السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سو دوادا waxaan ku gudu jirnay chapter 12aad ee data analysis 1 base 6 xidhay regression waxaan la baan soo baranay regression ka qaybiis baan soo kala qaadanay qaybteena xuga saarayna chapter kana waanu sheeg regression ka waxaan ku sheegnay waa xidhiir waxa weey xidhiir yaana dhihin relationship correlation ka ka kan wax weeyaan inta uu variable ku tiirsan yahay variable kale ama variable labadaba marka regression galaba qaybdan qaba linear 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 kama inaan waramin oo gadaal been ka waray laakiin linear kama kan joogno waxaan leenahay waxa la sameeyo saameynta lagu leeyahay waa hal variable oo y ah ama dv ah ama f(x)iga saameyn lagu leeyahay marka waxa sameeyaya laba midkood weeyaan baan sheegnay laba qaybo horta oo qaybinayaan qayb loo yaqaan symbol iyo martiba marka ba symbol kiban gudaha gali doona bal aanu gudaha galna symbol simple linear ka marka aynu joogno simple linear ku wax weeyaan in aynu ogaano variable hebel variable kale inta ay ku tiirsan marka hal variable kale ay inuu sheegay ku tiirsan yahay tusaale kale waxa aynu shirkad baanahay shirkadaas waxa aynu iibinaaba tusaale kale kaba soo qaado kale electronics ka iibina marka sales keen oo maxay waxaan iibina waxaan rabnaa inta ayu iibkeenu ku tiirsan yahay xayeysiiska aan ku sameynay Facebook advertisement intaas intu ku tiirsan marka kaba la sameynaya waxa saameynta lagu leeyahay saleska itemyada la iibsanaya saameyn lagu leeyahay maadaama saleska saameyn lagu leeyahay way weeyaan waa way maadaama way yahay waa dependent variable marka saddexda erayba saasisku waxna kala la sameynayo ee saameynta lagu leeyahay maadaama saleska wax la iibsanayo yahay waa way way variable weena dependent variable marka maxaa saameyn ku leh dhowr shay baa ku saameyn leh laakiin halka waxaan ugu qoran only inay shirkadana samaysay Facebook advertisement marka waxaan rabnaa inaan ogaano variable loo yaqaan saleska intee ayuu ku tiirsan yahay how much intee ayuu ku tiirsan yahay this variable loo yaqaan Facebook advertisement marka Facebook advertisement dadba isagu saameeyay uu yahay egas weeyaan sidoo kale waxaan dhahayna waa independent variable isaga uu madax banaay isaga lagu tiirsan yahay isaga lagu xidhan yahay marka tusaale kale shirkadeenu shan shay ayeen shan bilood ayaan wax iibinay bishii koobaad toban shay ayaan laga iibiyay waxaan ahayd markii aanu $15 Facebook advertisement aynu sameynay yani $15 ayaanu ku shubanay seen Facebook account-keena seen Facebook advertisement uu sameeyo bishii labaad $20 ee 20 shay baan laga iibsaday waxaan ahayd markii aan $25 advertisement aynu sameynay dhanka Facebook ah bishii saddexaad soddon shay ayaan laga iibsaday waxaan ahayd markii $35 aynu ku shubanay Facebook advertisement tiina afarta shay baan laga iibsaday waa markii 45 shay Facebook advertisement iyo aan sameeyay $10 ee konta shay aan laga iibsaday markii $15 Facebook advertisement is markaa waxaad arkaysaa saaxiibkayo in mar walba oo Facebook advertisement iga lacagta aan ku shubanay badanaysay in mar walba ba sales keen badanay markaa waxaan rabnaa how much in inta leeg ayuu ku tiirsan yahay Facebook sales keenu Facebook advertisement iga markaa qodobkan rabaan ku celiyay wax weeyaan dependent variable ku waa hal mid dependent variable ku waa hal mid marka la joogas marka extend waa hal mid marka halkeen joogno simbolka oo mar dhow markaan multiple ka tagno x labaad baynu ku soo kordhi doonta yaani taalo kale tv advertisement radio advertisement real advertisement yaani shay kale ayaa sales keenay mudho saameeyay laakiin marka halkeen joogno sales keenay only waxa ay saameeyay waa facebook advertisement that means in this step noo aan markaan simple linear ka joogno there is only one x maxaynu haysanaa hal eeges baa meesha yaalla yacni hal shay ayaa wax sameynaya oo ah Facebook advertisement waxaanu sameynaya way leeni oo ah saleskii marka simple kala joogo there is only one eeges multiple marka aan tagno eegesta oo ku wax sameynaya ayaa badan doonta hadaba inta aan sameyn marka aynu Python ta ku analyze gareyn doono ilaa 6 ilaa 5 qodob ayaa laazim inaan ogsoonaan marka 5 qodob ee noo soo bixi doona turjumaadoodi baan rabaa inaan si ogaano marka aynu maka faylka imaka sawirka imaka ka inoo yaala labadan kolom aynu ku shubana excel ee aan analyzing ku sameeyo shan qodob ay noo soo bixi doona interpretation ka weyn ee sir sigar wax loo yaqaan f value wax loo yaqaan r squared wax loo yaqaan r value wax loo yaqaan b0 ama intercept loo yaqaan iyo wax loo yaqaan b1 oo loo yaqaan slope shantaasay inaan fahna laazim hadii ma kishan taa shay isla fahna mid walba wuxuu taagan yahay waxa ma dhaw fahmi karayna fasirada sida uu eegas ee way ugu tirsan tahay eegas yaani shan taa shay baa ka tarjumaya marka waxa loo yaqaan f value baa inoo soo bixin f value waxa inoo sheegaysa
waxani miyuu ku tiirsan yahay mise kuma tiirsana? Only test minute uu jawaabi doonta. If value maxay noo sheegi doontaa inta ay weydani ay ku tiirsan tahay egsta, yacni miyuu ku tiirsan tahay mise kuma tiirsana, yacni yes or no ayay noo jawaabi doonta. Marka mar wal oo if value deena ay badato waxay noo sheegi doontaa in uu if value deena mar wal ay badato ila badana waxa u dhaxaysa ilaa wan ba ugu ayaa uban mar walba marka hay value f deena ay mar wal ay badato waxa noo sheegsa in waydo ay si xoogan ugu tiirsan tahay xagstaad, yacni in tusaale ku xayno subaxba tusaale 1.9 oo kale 1.9 waa number aad u sarey, waxay noo sheegi doontaa marka in waydeenu aad ugu tiirsan tahay xagstaad silifan marka waa f, marka f ma dhama kan akhriyeyno weena dilif aan tii macnida f tu waxay ku sheegaysaa statistics in in meshii jiro regression inuu jiro iyo in kale ayay ino sheegaysaa. Waxaan lumana wax loo yaqaano r squared ayaynu iimaaneynaa r squared ku wuxuu loo sheegayaa saaxib r squared ku waanu soo noqon doonaaba ama imika ina sheegi waxa noo sheegi doonaa variance inta wuxuu ku leeyahay representative the perturbation of the variance in the derivative variable. Waxa noo sheegi doonaa r squared wax kale ma ahee, waa kan horow naqaanayo ee loo yaqaanay ay sheegaya correlation ki weeya, waa maxay waa correlation ki weeya ama r-ta ayaa correlation ki yana khaldi r-ta ayaa correlation ki. Marka waxay noo sheegisaa r value waxay noo sheegisaa r square waxa noqon doona, laakiin r value waxay noo sheegisaa xidhiidh ma ka dhaxeeya this their relationship wixii aanu naqaanay correlation ka weeya oo mar marka correlation ka sameeyay sidana naqaanay range kiisu wuxuu dhaxan jiray minus 1 ilaa 1 oo mar walba oo hadii mar walba positive ay tahay waxay noo sheegaysaa in meeshi ka jira positive relationship, mar walba oo minus tahay waxay noo sheegaysaa negative relationship, mar walba oo ay zero dhawaato waxay noo sheegaysaa in aan labada shay xiriir ka dhaxayn. Marka r value waa correlation ki weeya r squared baa jira waxay noo sheegaysaa intee ayuu way variable to way leenu how much intee ila hore waxaan soo sheegnay oo f value ah f value waxaan noo jawaabisay oo kaliya noo sheegsay waydu miyey ku tiirsan tahay yes or no, laakin r squared waxaan noo sheegaysaa how much in intee leg ayaa number waydaadu ku tiirsan tahay silifan. Marka mar walba oo number ka ino subaxa weyn ku dhawaado waxaan noo sheegaysaa in waydaadu si aada ugu tiirsan tahay silifan. Saddexda qodob ee la fahmay f value r squared r value f value waxaan ku sheegnay waxa noo sheegaysaa waydaadu ma ku tiirsan tahay yes or no. Marka mar walba ay 0.5 ay ka yaraato boqolkiiba shan mar walba ay ka yaraato waxaan mar walba boqolkiiba shan ay ka badato waxaan noo sheegtay in waydeenu ay ku tiirsan tahay silifan r squared waxaan noo sheegay how much in intee leeg boqolkiiba imisa ayay ku tiirsan tahay boqolkiiba imisa ayay waydaadu ku tiirsan tahay egsta. R value ina waxaan ku sheegnay inaan ku ogaano cilaaqad ma ka dhaxaysa labada faariq y and x is their relationship or no, xidhiidh ma ka dhaxaya oo ah correlation kuma sheegi doona. Waxaa jira wax loo yaqaan b0 ama loo yaqaan intercept, iyadu waxa noo sheegi doontaa marka aynaan x meeshii oolin, yani x tii baan ka soo qaadi doonaa inay tahay constant ama control area, marka ana x tii ay 0 tahay way weyn qiimeynta lag baan qosay, yani waxa ka dhigatay marka aynaan sameyn wax advertisement iyo siliskeenu intee ayaan wax iibin karayna imse sheebeena laga iibsanaya without advertising without facebook advertisement how much ama how items ayaan silis karayn karayna ama iibin karayna waa marka joogno b0 ama interceptiga. Waxa jira wax loo yaqaan b1 tu waxay noo sheegaysaa the expected change on y of for one unit change in x, waxay noo sheegaysaa x tena marka aynu hal shay ama hal dollar marka aynu kor yani xistina marka aynu intee dalacno ama hal marba ka dalacno intee weydeenu ay dalacno, yani marka aynu hal dollar advertisement ay sameyno siliskeenu mise ay noqon doonto wax bayaan facebook advertisement geeni ba hal noqonay, yani hal dollar yani one unit of change of x, marka xistina intee bedelno ayaa weydeenu wax iska bedelaysa. Marka shan taa qodob boo muhiimsan insha Allah bar barati kalka markay gaarnayna fasalada wan saar doona, laakiin shan taa shay in leela si famela si f value r squared r value b0 intercept b1 slope iteen ku kulmi doona video soo socda oo is like example kalka ino yalaan ku sameyn doona practical shan taa shayna ino soo bixi doona turjumi doona waxaan ku kala tag doona salaatu wasalaamu alaykum wa rahmatullahi.